aan marka hore kuu dhalan ma iminku kuu dhashay toobiya waan wada naallaa dowladuun baa ka talinaysay dhulku birdhulbilo dowladda maaha dowladda aad ku baqanaysay iska daa taariikhda ciisaha iyo taariikhda afarta waa la yaqaanaa maantase waa soomaali weyn bal waxaan ku weydiiyey su-aal baan cilmiga ku weydiiyey jilib yaro soomaalida kamida weyaan ciise oo maxaa la yidhaha weliba jilib yar hoose weliba waa shacab waxa la dagaalamay ciiseo dhanna uu dhannayn bal jilibka yar bay soo dhaafi lahday canfari ay leedahay dhul baan ka qaadanaya imise sannadood ay ku dagaalamaysay soo dhaafi lahday soomaalina bal hadday u midowda bal ka waransay noqon lahay soomaalidu canfarta way shakinaysaa laakiin beesha ciisahayba dhaafi laadahayba beesha ciisaha ayay dhaafi laadahay beesha ciisaaba weli iskuma raacin hadda laakiin laysku raacay oo soomaalina dagaalka ku jirtay ba iyadu moodaysaaba ay ka shakinaysaa yay moodaysaa laakiin hadaa layuu beesha ciisaa isku raacday magaca soomaalina hadduu dhagataagay haddaa dagaalkiisa la qaadayaa dhulaad qasbatay dhulaad qaatay 8 sano markaad ku qaadan weyday maxaad qaadan cafar weyn waa jilib yaroo ciisaa la yahay oo yaroo jiliba waxaad 8 sano la dagaalamaysad waxba ka qaadan weyday soomaali weyn soomaali weyn maantana magaca umadda soomaali weyn hadday u kacday dagaal ciisena beesha ciisana hadday isku raacday u kacday ciise waa jilib yaroo soomaalida ka mid ah ciisuna waa jilib yaroo soomaalida ka mid ah oo laan soomaalida ka mid a weyn waa canfar oo dhan la dagaalamay waxay canfar weyn oo dhan la dagaalamayso canfar weyn oo dhan ay la dagaalamayso markaas haddaan canfar ay isku kacnay waxaad ku qaadan weyday 8 sano hadda ma qaadan karaysa iminkana dagaalka waan isku raacnay soomaali weyn beesha ciisaana way u kacday canfarey hadday noo taallaa dhulkayaga iska daayo dhulkaagaan rabnaa imika dadka aad kalaanakaba dhul naga haysataabad dhulka aad haysati baa laga yaa rabnaa imika hawaas dadka yaalla anakaale hardiin dadka yaalla anakaale ardin waaba meel soomaaliyeed mataahara iyowaanaka aananaku ku badannahayba canfarey haddaan isku nimin magaca ummadda soomaaliyeedna waxaa weydiinaya dhulku waa dhul soomaali dagaalka waxa nagu wadina waa canfar weyn ummadda soomaaliya waxaan ku weydiinayaa dagaalka canfar weyna ee beel yaroo ciisoo badnayn la dagaalamayo miyaanad arkayn miyaanad arkayn dowladda kilalkana waxaa weydiinayaa dadka soo galay dhulkeennii ee calanku meeshuu ka taagnaa soo galay miyuuna arkayn si deg dega in looga tallaabo qaado laga qaada mayn ahayn marka hore ee garmelu iyo cadaytii cundhufa ay tumayeenba waa leegayo hadda duma dowladda waxaa weydiinayaa kilalka miyayna arkayn calanka qabaleyada calanka degaankaa naalle calankii ka taagan yahay ee lagu laynayo ciyeelka dowladdana taas baan weydiinayaa inay gurmad ka geysato hadda ummadda beesha ciisaana waxaa weydiinayaa waa degalaadahay sidaad maanta u baraarugtay ee u kacday isku abaabushay si ka fiican inaad u kacdii baa loo rabaahan yahay canfarta ha quursan waa quursanaysaa oo maxay naga qaadi baad leedahay ummadda beesha ciisahay ka kac sidaad u kacday maantaad u baraarugtay si kasii fiican u kac isku gacan qabso garabka isqasbo dhulkaaga dhici waxa kacay waa canfar weyn oo ajaanib kala wadato oo etoobiyana taageero ka hayso waxay nagula dagaalamaysaa hubkii etoobiya hubkii etoobiya nagula dagaalamaysaa annaku waxa etoobiyaan ka qaadani ma jirto kelilkayaga wax gargaaruu na siiyo hubuu na siiyana ma jirto waa de hubkii etoobiya ay siisa waxay canfari nagula dagaalamaysa iyadoo nagula dagaalamaysa haddana 8 sanay wax ku qaadan weyday haddaan u kacay magaca ummadda soomaaliyeedna waxaa weydiinayaa gurmad iyo gargaar iyo duco noosoo dira waanani jecellahay haddaad moodaysay beesha yar ciisaaun dagaalku inuu ahaa hadda iminka weynaanaya hadduu iminka weynaanayaa iyakuba eletariya ka yimaadeno jabuuti bay ka yimaadeno meel kastay ka yimaa afartay jabuuti joogto ta eletariya joogto ta etoobiya joogto way midaysanta wax miday tahay waa shantii soomaaliyeed oo kaleytona waxay ka matalaysaa shanta soomaali ayay ka mid tahay shanta soomaaliyeed dagaalka anakuma wadna beesha yar ciisaaba ma wada gaari
marka imika laga bilaaba saddexda magaalo ay qaateen haddaan kacnay dacna laba magaalo bay qaateen ee xundufo may cadeeyto iyo xundufo waan deganahay uma ne soo dhawaan kartid laakiin cadeeyto iyo garmeelo inaad leedahay ismoodina u fadhinin ummadda soomaaliyeey dibaha socdana waad arkaysaa gargaar baa laga rabaa iyo duco beesha ciise haysaad maata u abaabushay si kaloo ka fiican u abaabul waxa dhulkaaga soo duraynayo ka hortag asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan isalaamayaa anigoo ah maxamed salala waxaana fanaan u dhashay galbeedka city waan isalaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtin cilmi faarax ayuu ahaa odayaasha galbeedka city kamid ah waan isalaamayaa in maadeerayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan anigoo ah maxamed salala oo galbeedka city gdiisa hore ku sugan waan isalaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan soomaali maxamed waxaan maanta niyahayaa dadka garyaqaanka mid ka mida cilmi faarax oo ku sugan galbeedka city cilmi ku soo dhawow waxaa lagaa daawanayaa imika caalamka بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد أنيكو علمي فارح جديد وكسغن قلبيتك ستي وقود شيء دقمدا أفدم أو جوغو جيد هوري فرنتا دقالكو كسعودو ولا ليال مقع أمد الصوماليات بواني السلامي ميل والواد جوكتام دقالكا lagu habsaday ee intaas 8 sano socdo Soomaaliyeey inaad na taageerto ayaan ka codsaday markaan dhaafo aan fareey marka aan la hadlayo aan far waxaan leeyahay aan farta 8 sano waxaad ku qasban weyday ma in ka badan baad ku qasban warkaaga waan malqay aad leedahay erar iyo erar baan leeyahay aad leedahay Yaf dambaan leh aad leedahay waan maqalay afgeel ma boojiyo markaas magaca ciisaha magaca soomaaliska da magaca ciisaha hadduu kacay dagaalka intaas 8 sano socday asbuli kuma jirto wixii ka dambeeyay asbuli kuma jira afdam kuma jirto kuma jirto erari kuma jirto shaniile biki kuma jirto waa dagaal inta jiida joogta unbuu dagaalka ay ku socdaa waa shacab yar iyo ciyaal haddaan u kacnay afarey waan isnaqaanaa beesha soomaali intaad wax ka qaadanayso beesha ciisaha waxba kama qaadan karaysa yaad ka qaadan kari weyd had iyo jeer markaan shirkarna waxaa tiraa dhulkayga waa layga qaatay halkeed fadhinaysa kolka maxaad ahayd kolkan kaa qaadanaya maxaad ahayd dhulka waan u dhashay anaa iskale ilaahay baa isii ilaahay baana leh anaa ilaahay baa isii ilaa mataar uu ku joogaa dhulka xadkaygu mataar uu joogaa waanakii 12 sano kadib iskuul leynaynay Hardiin waa meel ciise waa meel Soomaali hawaasna waan allah mataaran waan markaad Hardiin iga reeri weyday iminkana ma geegalay oo dhan baad iga reeri kari waa lee hadalka waa been weeyaa run baa lee run waxaad soo qaadatay dad Itoobiyaanaad soo qaadatay dowladda Itoobiyaana way ku taageertaa adoo dowladda Itoobiya ku taageerayso dad kalena ii soo qaatay baa waxba iga qaadan kari waay hadda waqtigii ra abaar tahay xumaa yar xumaabaad iyaad moodaysay inaad qaadatay dhul inaad qaadatay moodaysay haddana hadda weeyaan haraadkii hayana imika roobayday hadda weeyaan imika marka hore kuu dhalan ma imiku kuu dhashay Toobiya waan wadanaala dowladun baa ka talinaysay dhulku bir dhul dowlada maaha
دولت داد کوب بکنی سیسکد ده تاریخ عیسی تاریخ عبارت وعلی کنن مان تسوى سومالي ويد بل واحد كويدي سؤال بن علمي كويدي جلب يرى سومالي ده كميدة وين عيسى أو محل ده ولي بجلب يرى سومالي وشعب وحلا دقالة من عيسى ودنا ودنين بل جلب كاير بيصور ده في لاده أنفاري أيلا ده هدول بانك قادنا إمساس سنة ده يكون دقالة مسا يصور ده في لاده سومالي نا بلند يوم يدو ده بل كورن سين يكون لي سومالي ده عفرت ويشكينا إسا لكن بيش عيسى هي بدأ في العادة هيدا بيش عيسى هي بدأ في العادة هاي بيش عيسى بولي يسكو مرعين حتى